حدي مركا هرمود لوح راس كره مر والبا منام حل جبلن عيب كيس عيد جبلن نعبي هاي هرمود مر والبا لوح راس كره وحاي ما نسينا وتدي إن سجلنا خن محمل لامي آن خن مفهم إسا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورسحابي سؤال وهذا رنتو حرب أنا سيئة فيفتو إذن كنسي رالي قليو إنا نكهد لدونا موضوع رنتي أدنان إيقا برنينا إن أنا كل واقد دونا إريو أدنان جعليسن أما أدنان أنيق حتى إلا جعليسن لكن هو مهم وانا لغم مارمان إنا وحا أن ربو إنا نكهد لنا عاو كهد لوا لغم مارمان رنتي أدي وادك تاين حلقان لغهد لو أرهما قبيل أما لغهد لو سياسة أما فرق سياسية أو دحي سومالي دحديدة waxaan sugeynaa weerar naga soo gaara ama nooga yimaada dowlad cadaw ah oo Ethiopia la yiraado aan u diyaar garoobayna dad iyo dowladba weyn adag tahay in wax Soomaali ka dhaxay runtii hoos loo fiiriyo laakiin waa muhiim in aan ka hadlo arrinka waxaad ogsoontiin ama aad maqasheen Mahad Salaad oo ah maareeyaha hay'adda qaranka hay'adda nabad sugidda qaranka inuu weerar ku qaaday kambaniga ama shirkadda ganacsiga ee Hormuud inuu weerar ku qaaday asagoo adeegsanaya awooda hay'adda oo madaxda ka yahay ama maareeyaha ka yahay sababta uu weerarna ay tahay arrimo shakhsi ah ay tahay ama naceeb gooni ah oo asagu qabo kambanigaas iyo dad gooni ah lagu xaqliyo la yiraahdo ayaga macnaheedu waxa la u badan la yiraahdo inuu macnaheedu waxa la weerar ku qaaday haddii aadan ogeyn inuu arrinta saas u weeraro arrin shakhsi u jirto oo macnaheedu waxa la naceeb u weerarna insha Allah hadii laad macnaheedu ka jahil bixi doona cadeymo ayaan ku tusi doonaa insha Allah hadii laadmo maanta wuxuu ku weeraray kambanigaas ama shirkadaas dabaabaad ciidamo fara badan iyadoon kambanigu haysan wax xub ah ciidan meesha u joogin gawaari dagaalaysan meesha u joogin madaxdu aysan ogeyn lala socodsiin guddoomiyaha degmada xarunta ku taalay guddoomiyihii gobolka Banaadir waxba loo sheegin ayuu calashaan meeshii weerar ku tegay shaqaale ayuu soo xirtay dadkii meesha ganacsi ahaan u joogay oo macnaheedu waxa la hayaa ka dukaameysanayana waa la cabsi geliyo waa la kala xabadaa lagu rido waa la kala carajiyay meesha runtii inkastoo aysan khasaare nafeed ilaa hadda aan la soo sheegin haddana khasaare maadiya ayaa ka dhacay haba yaraado oo yuusan badnaane okay Mahad haddaba muxuu waxaan u sameynayaa muxuu Hormuud u weerarayaa isagoo waliba si shakhsi ah u weerarayaa wuxuu wax ku weerarayaana ay tahay hay'adda qaranka hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya waa wax la isla wada leeyahay waa wax Hormuud hantideedii ay ku jirto waa taxi bayers hay'adaha iyo dowladaha Soomaaliya taageero lacagtay siiyaan dowladda in ka badan inay macnaheedu waxa la Hormuud sidaa laga yaabaa dowladaha qaar waa macquul waa baaritaankeedana waa samayn karaysaa waana hubaa inay jirto sidoo kale Hormuud runtii waa guusha Soomaaliya waa guulho Soomaali suhiyati sidee ku tahay qofka aan ganacsiga fahansaneyn ayaa waxa laga yaabaa inuu u fikiro calshaan ma aha maayo anigu waxba igama soo galaan ninka dukaanka heesta ee Muqdisho jooga ama meel kale oo Hormuud macnaheedu waxa la hayaa ka shaqeysa jooga muxuu wax ku helaa shaqaale Hormuud ama mushaar Hormuud ka qaata wuxuu tagaa dukaanka oo tagaa cunto soo siistaa ama raashin soo siistaa qofkaas ay too raashinkii u gadmay kadibna jumlo sii doontaa waxaan ku sheegay calashan circle-ka siday macnaheedu waxa la u sii saameyn karto qofkii jumlada lahaa ayaa order sameysta dad adduunyadaas kale wax ka keena wax ka dalbada waddanka ganacsiga iyo macnaheedu waxa la dhaqaalaha iyo macnaheedu waxa la nolosha caadigaaba Hormuud qayb weyn ayay ka qaadataa ayadoo saas u jirto oo guul Soomaaliyeed ah Hormuud oo loog yahay xitaa dowladda Soomaaliya shaqadii laga rabo inay qabato dabdamiska qabato oo Hormuud Foundation ma jirto company weyn oo foundation le Soomaaliya oo Hormuud ahayn Hormuud Foundation ay leeyihiin Hormuud Group oo dhan ayaa fundi karaya dadka markii qaxooti oo jiro ama macnaheedu waxa la hayaa dhibaato jirto ama daad jiraan ayaga meeshii tago meesha markii nalka ka dimo oo roobku sidaas oo kale roob waaweyn ay da'aan waxay geeyaan generator-ay geeyaan korontada dhaliya si nolosha u sii socoto wax weyn inay nolosha ka yihiin ama Hormuud ay nolosha ka tahay macnaheedu waxa la hayaa waxaan maanta idin sharxayaa ma dadkii isku xiraan faa'iidooyinka ummadda u leedahay ka hadlaya Soomaali si guud dhaqaalaha Soomaaliyeed faa'iido ay u leedahay Hormuud qofka jooga baadiyaha
شيشه ايو حاليا مانتين على بده دولار ودرته واتر هذا والمانتا يعني المهي معناها محل لها الراشن وقاضو وحوين ايه كتاي كم بني ساسا ما يكرم الجلو وايو انتين ذي ذا ان انتين ذا كم بني ياشك لو حاليا بأنه كوكو عام مغدشة بنان كيدا لكن كان تاني قرفك استوقاتك تو كتاقية إلها نو سهل رنتي ان وان إلهي وحو كوبت بادي هرمود ما هاد سلادو هرمود مركم حكر بتاع ايضا الصومالي فايدة نعاس اوله ومعناه محال لها يصومالي ورنا يكون نوش هاي محاد كربتا هرمود قضبت دورة ايات شرا وان ماشان كشو قوبي مركو غوهر يسرتا تد الوحد اللي هو اللي يرادو كمباني قاس اي فونديشن كيس الحايين ان كمباني والبددع عبورة ومعناه محال لها بلعبة فكر قفي كبلعبتا مركا قف كي اي كبلعبتا قبيل كيس النعيب او قبرتو هكو ان مدك الوحاد جيرو نعيب قنعسين واجرا او معناه محال لها قنعسي وابورتا اي جيرو كمباني لامدع هرمود او تاك كمباني اي سمستين اصغا يرق دولدك وضترسن ان مركا ابورتين وحيش كدية يعني اللي قنعسي ما يقانان ما نفهم عيانا ان حال مالين اي معناه محال لها هوذا مريان وقيلة قل قرورك كان وحين او اركان كلية سيدة كلية هوذا كماري كران كمباني قاسو ان اي تحاي ان هرمود سمعدي اذا هو صد لغان اما ايضا وحور لمان اما قنعسي احان اي شيخ دو اما اللحيرو اما اللي ايديو اما سيون لو قلو اي وحي او اركان ان قنعسي وذو هراء وماري كارو ان تنعيب كان كون نقونا ياهي تد بضان او سياسة دا كجرا ومعناه محال لها اي دوز بالله ايا وحان كام اغلا اما وحان كاركان الله شاكيست وحان الى ذا وحي يقول لها ان ننكا سيتو نعيب قوني ايو هرير كاسو قبا انو ما اخان واحد احمري ان واح قوني اللو دي ذا موغي ان وانن قرابا ما قران اي مركا وحا اما حمانتا اما معناه محال لها ان نعيب كا انت سلاك ما سلاتكو ابوري كرا انو موغي مفهمي سا ان سيدو كلاو حاجي ردن سياسلات وعن دادك سوماليا دو دنيسن وقيد لابدا مهات ويحريران الكا ابي سوخو سيك حريران ليراوا اس اوغيهين سببتي اسكو اوغيهين انا كوشيغا مهات سلاد وحوجوغا نكل ليرا مهات كقلي وحوجوغا عاو الگرس وحوجوغا الگرس وا دول دوزبلا دقمو دوزبلا وا عاو الگرس وحوجوغا دقمة وحا هستا دقمة صد وحا هستا الشواب هستا ماشا سوچوغا سيدوكا لو حد اكسونتين حسن شيخ محمودين ومقالد مقدشة كتاكي لوسا مرياب عادي سي اولاد دقالامو شواب سيد اولاد دقالامو مهما هاجرتا اللي يرادو ويلوال ايا وحال يري رير او قبر كقبي يرير كيسا ايا استقالي ماركا رير او قبر كقبا وحيقو عنصدين اني ويلوال دلان markaasi gabadhii la tashteenay dhahan sideen u dilaa ninkaaga markaasi wuxuu tiri loodeena waxa loo xiraa qayb qayb aan loo xiraa saaxiib xaq aan lagu xiraa saaxiib xaq aan lagu xiraa saaxiib xaq aan lagu xiraa saaxiib in magacyadoodina way u sheegtay saaxiib la hadaan iraado markuu looda lisaa la dil kara bis ay tiri oo hubka uu iska dhigaa hubka markaas uu dhigaa bis okay marka markaan saaxiib ila waa taqaaniin oo waa in say ama waa in sheeg position kiisa position ka soo weerar hubna ma haystay tiri aan mana ogaanayo xalashan wali uu kala daadsan yahay saacu lisaaya marka waa idin baaqayaa haytir marka saaca magaciisa ku dhawaaqo soo horta loodi inta uu ku guda jiray ayuu wuxuu yiri dibiga soo daa markaas wuxuu tiri dibiga naasa saaca naasa adagaha ragga soo weerara way yaqaaniin saaca naasa adag meeshuu ku xiran yahay hubkiina ma wato wiilwaal marka wiilwaal waa fahmay hubkiisa hore ka dafay markaas uu ayay qorti ka jaray markaas wuxuu yiri saacnaas adag iyo wiilwaal maxaa kulmiye magaceyga iyo saacnaas adag dibiga naas adag maxaa kulmiye wuu fahmay inay rag u baaqayso marka waxaa idin weydiinayaa xasan sheekh oo dhuusa mareeb jooga oo raba inuu shabaab la dagaalamo iyo mahad salaad او معناه محلها هرمود ويري محاكل ميه ولليها علشان لو حق لنا ايو لليها هرمود ندزبلا لو حق لنا ايو على الشباب ماشي ايجوكتو الربعين لو ويريان لو دزبلا ايتا محاكل ميه وحال ربع حسن الشيخ يدزبلا واللي بقى معناه محلها اللي اسكهور كينو واللي يرادو اي دقالك كي استاقان ايدان بدنا محاوس ليا هجرة مقالة المقدشة كتاقي عشان انك يا دب للعمري madaxdeenni macnaa iyo dadkeenni wax galka ah weerar lagu haya oo dib ugu istaagaan walaalkiisa kale mahadne
oo macnaha maxalla ay ki istaago oo saas ku badbaado waay waxa laga yaabaa in nolosha lagu qabtaba ninka marka waa badbaado iyo gurmad oo u yahay mahadka kale u yahay dad waxa arkaysa dhahay hormud inta waxaan sameysa guriga dhista aanay war qof aan inta mareekanka iimaan ama wadamada horumar tagin oo macnaha maxalla ay aan arkin Walmart iyo kambaniyasha iyo supermarketada caadiga ah si u shaqeeyaan ayaa waxaas ku hadla waxaan waa ganacsi shirley wax isku darsata waay waxay raadinayaan lacag ay raadinayaan marka hormudna kambani qabiil ma oo macnaha maxaa lahaa hadii qabiil wadi karo dibla soomaali inta dibla waxa leela xurdigi xurdiga maxaa loo yiri ma taqaana xurdiga amaan ma aha amaan ma aha dad dibla xurdiga hada maqashid amaan ma aha waxa waaye meel ayay calashaan ku dhagan yihiin meeshaas wada ma gasho waa dhul adag oo qarfo ah macnaha maxaa la asaasa xurdiga loo yiri oo gumaysigiiba ma gaarinba talyaanigiya ka qeyli dhulkay degan yihiin marka dibilaha meeshaas degan oo meeshaas ku oodnaa in macnaha maxaa la yiraahdo loo xagliyo kambani dhan shirkad dhan oo soomaaliya dhan saameyn ku leh oo meel walba soomaaliya ka taagan jilib ka taagan oo baydhabo ka taagan oo marka ka taagan oo gaalkacyo ka taagan oo balanbal meel kasta ka taagan in la yiraahdo waa wax lagu qoslade waayo dibla waxba kama samayn karo gaalkacyo dibla kama samayn karo waxba kama samayn karo kismaayo waxba kama aha baydhabo waxba kama aha gaalkacyo waxba kama aha garow waxba kama aha soomaalida inteeda kale meel walba haddii aad maanta baydhabo tagtood hormuud aad weerar aad tiraana waxaa laga yaabaa in falcelinta ugu adag aad kala kumantiyo dadku kusoo weeraraan oo hal qof oo kamidana uusan dibla ahayn laga yaabaa waayo dadku ayaga kambaniga iska leh hormuud beenbeen uma aha guusha soomaaliya beenbeen uma aha waxaan arkayay qaaqlayaashii reerkan madarkiciska ah oo dhan oo qaylinaya daahir calise way noo diideen waxbay noo diideen maxay wax noo sii waayeen cabdulqaadir boos caha wasaana yeeleen argagixisada argagixisadu aad sheegaysa waxaaba ahba mahad salaada ah horena waxaa noogu sheegay ninkii asaga ka horreeyay shaqaas ugu horreeyay inuu dokumenti jiro lahaayo oo la ogyahay mid kale nacayb reer laguma maamuli karo hay-ad dhan oo macnaha maxaa lahay national ah oo macnaha qaranku leeyahay laguma maamuli karo mid kale hadday timid saas ooba loo xagliyo kambanigii lagu weeraraya magacii aaway dadkii ku metelayay magaca reerkaas iyo dadkaas ku metelaya aaway runtii dhankaasayto waa reerkaas ama qaraabadaasu aad iyo uga dhimatay waan ka dhimanay dhankaas waan ka baaba'nay matalaadna ma haysano waxaa hadlaya nin la yiraahdo nin baydhabo ka yimid ayaa kambanigaas u hadlaya ama dadkii u hadlaya iyadoo weliba lagu weeraraayo magacii lagu weeraraayo ayaa nin baydhabo ka yimid difaacaya asagiina gadaal u taagan yahay ninkii la rabay inuu hadlo oo yiraahdo kambanigan waa kambani soomaaliyeed annaguna shaqo kuma lihin magaceena laguma weerari karo dadkan matalana si gooni uma laha foundationkiisi way lahaayeen aragti kastana qofay ka bilaabataa markay qof ka bilaabatana dadkao dhanaa wada qaado aragtidu dadkay u qaybsantaa waa aragti ganacsi aragti ganacsina qofkii keeno loo maalgeliyo oo dadku la maalgashtaan isagu inuu leeyahay maaha waxaa laga yaabaa maanta haddii la xisaabiyo hormuud oo balance sheetkeeda dib loogu noqdo asadkeeda dib loogu noqdo sheerarkeeda dib loogu noqdo inay intaasoo reer oo uga lacag badan dibla inay jiraan waa wax soomaaliyeed waa national symbol waay waa wax qaranku leeyahay waay marka in loo xagliyo oo maasalaad oo ku weeraraahi wax saxa maahan soomaaliye midda kale si guud soomaalida daawo doonta ama ha yaraadan ama ha badnaanaan waxaan idiin sheegaya haddii liid yaraado hormuud dibla iska leh waa been waxna kama jiraan rag tuuga ah oo tuuganimadii soo xirantay ila isbaara hadda lama qaado karo daahir calisow iyo macnaha maxaa lahay ragga la halmaala isbaara hormarsan inay dhigtaan ay macnaha maxaa lahay sheegtaan oo idaa dhibkaanaan nahaaya oo dhibaatadaanaan haysa oo wixii aan hiraab lahayn oo dhan hiraab intiisii kala qaadatay labada reer kale ee maxamuud madarkicis iyo mudulood ayaa wixii oo dhan qaatay mar walba ay dhahaan oo wixii aan dowladnimada u lahayn xaqi aan lahayn waad qaadanaysiin markay dhahaan waxaa laga horkeenaa uun hormuud ayaa lagu xuuxiyaa ayagaana haddana nooga badan oo macnaha maxaa lahay meeshii nooga horreeya oo nooga macnaha maxaa lahay nooga orod badan oo nooga hanti badan
haddana way nagu xuxiyaan wax wal ma kan sheegano wasiir ayuu lahaa dibl wasaaradda dawladda ku lahaa een madarkaba saaqatay anoo habar gidir ma lihi waayo magac habar gidir waa magac hooyan soo wada korisay waa afar ta madarkaas yaa nagaba hooyan soo wada korisay dad taariikhda aqoonin waa wax kale taariikhda insha Allah diilaad marka laan hadaan doonaba ka hadli doonaa laakiin raga madarkaas ayaa qaatay مدلوتون مره كتر صدان وي قيب صدان علشان مدلوتي مدركع سا قيب صدا وحان انا وحا قول حين حتى حل بان ندا نمتلا شنطة شنقف واي اني مردو قاتان وي كتر صدان اي مكنام حالا اي كسيقيني وايو ساميقا رير كانوا ليا هاي ان انا على واحد دفاع اي ماله وزير كحيان حتى شيق حقومة عابي دبلة وزير الدولة ان حافيس لان هو وريقا الحافيس ماله هاي maalin ba meel u tagaa wuxuu tagaa een jixabta jisiiro maalin ku soo dabaasha maalin geel la qootaga maalin madaxtooyadu wuxuu yiraa wasiir dawliyan ahay een bisha markay dhamaatay mushaarkiisu soo qaata nothing else wax kale oo qabta male dawladdu soo waxba ku laheen sida gudoontiina dawladda xasan sheekh wasaarad walbareera askale idiin sheegi maayo calaashan sababta aan saas u yiri oo sharaxaad igaan baahnidiin taas oo wasiiraha intuu soo istaagay wuxuu yiri wixii shaqo ka soo baxa wax kasto meeshan ka socda reerkayga iskale waad ogsoontihiin soma een way fiicnaa lahayd in dowladnimada soomaaliya la wada yeesho way fiicnaa lahayd wax walba inay sidoodu ku socdaan waa fiicnaa lahayd inta 4.5 ka hadda lagu dhaqmayo in si fiican loogu socdo oo hiraab wuxuu isla leeyahay qaybteena laga siiyo saasoo taa waan samaxnay haddana annagii ayaa macnaha maxaa la hayay deegaanadeena iyagoo horumar ka jirin oo wixii horumar la qaato oo ceer dhuusamareem nooga sameeyeen dooxa dooxa refugee camp nooga sameeyeen oo marna cunaqabateeyeen oo dhaheen madarkacis oo dhan ayna cunaqabateeyeen oo dhaheen meesha kama soo bixi kartiin cuntana idinma geli karto ayaan haddana ku samirnoon dhahnay waa rag waa qaraabo malaha wax kale uga dan leeyihiin waa ku samirnay haddana magaceeni iyada oo cadow lagu yahay ama weerar lagu yahay ayaa campaign soomaaliyeed la weeraraya oo macnaha maxaa lahay dhibaato lagu yahay dhibka maanta dhacay macnaha maxaa lahay runtii qaranimada soomaaliya uma uusa adeegin sababtuas ugu adeegin aan kuu sheegayaa campaign hormuud oo kale ah dowladdii ay ka jirtay cadow kama dhigto iyadoo intaaso furuma ku furanta iyadoo shabaab ku furan yahay iyagoo macnaha maxaa lahay ethiopian soo socdo sirdoonka ugu weyn soomaaliya waa hormuud oo hormuuda calashaan noqon karta waayo waxay ogaan kartaa mahad salaad waxaan aaminsanahay mahad salaad hadday rabaan inay waxyeelaan waqti kuma qaadanayso wax yar kuma qaadanayso sababtoo soo u jiifa yaqaanin hadda qaabka u jiifo ayay garanayaan qaabka u jiifa yaqaaniin qolka u jiifa yaqaaniin waayo telefoonkoodii wata hadduu soo wadan xitaa tiknolojiyadda ay haystaan xasan sheekha yaqaanaan ninka shabaabka ugu weyn ay haystaan hay-adaha soomaaliya siyaasadeeda soomaaliya ka jiro dhan nin kastoo siyaasiya ama xildhibaanu meeshau jiifo ayay yaqaaniin marka hadday shabaab la shaqaynayaan soo mar hore waxaasoo dhan ma laayeen soo macnaha maxaa lahay waxaasoo dhan macnaha maxaa lahay dhibaato badan lama geysteen hata waqtu xaadirkan amniga yar ee magaalada muqdisho ka jira ma jiri lahay haddii hormuud si hoos hoose ay ula shaqaynayso shabaab ula shaqaynayso maskaxda inaa adeegsataa la rabaa qof kasta oo hormuud wax ka sheega ama dhibaateeya ayay waxay awoodaan inay macnaha maxaa lahay ay si hoose u jaajuusaan informationka soomaaliya oo dhan waxaa haya hormuud marka inaad maskaxdaada ka shaqayso ayaa wanaagsan yaadan dhihin hormuuda cadow nagu ah hormuud waa ganacsi waxa ugu weyn oo ay sameynayaanna waxa waaye waa inay lacag sameeyaan waayo shareholderki wuxuu u baahan yahay qofkii sheerka hormuudka gatay in lacag loo sameeyo qofkaani lacagta dad kale si kale uguma dhiiban in macnaha maxaa lahay lacag loo sameeyo ugu dhiibto wixiisa wax u fuulaan dadkan hormuud bilaabay ama foundationkeeda iska leh hore ayaa loo hagardaameeyey oo rag loo tirinaayo madarkicis u hagardaameeyeen barakaad yaa xiray oo maraykanka ku diray haddana ilaahay subxaana watacaala baraka ayuu ugu sii qaado hormuudaa timid hormuud iyo barakaad yaa awood badanay kula tahada ganacsi ahaan yaa sarreeya hormuudaa sarreysa
marka mar walba uu waard xagartaameeyo ama dhibaato lagu geysto ilaahay subxaanahu wa ta'ala hadaa tala saarato mar walba meesha joogta meel ka sii shisha ayaa tigaysa marka hadaad isku daydo inaad aan cadceedda soo baxay saacabada ku celiso waa waxaan suurtagal in macquul ma noqonayso ha ku daalin marka hormuudna hoos uma dhigi kartid kambaniga aad leedahay cusub hadda ay biyamaysana hormuudka ma hormari kartid aan wax kasta oo sameeyso dhaqaale kasta oo ku bixiso dawladda waxay si kasta u dhacdo marka waxa wanaagsan inaad kambani hadii aad leedahay tartiibtaada u wadato hormuudna kulliiba dadku hantidoodu waxay ugu aamineen oo macnaha maxaa lahaa ku doorteen ammaanada ilaa hadda waxaa la raadiyaa dadkii barakaad wax ku lahaa oo macnaha maxaa lahaa barakaad lagu xiray marka hantidii la sii daayay liiskan arkayay ayaan sii dhexaysay sanadaha kasoo wareegta u malaynaya iyadoo dad la raadinaya la leeyahay hebel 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 ayaa la raadinaya haddii waalidkaa wax ku lahaay oo ka dhintay ama macnaha maxaa lahaa maalin lacag lagugu soo diray weli lacagta way ku hayaan ugu ka raadiso weydiiya waxaad tidhahdaa xaggeen u maraadhe barsijaray kuu sheegi doonaan xaggaas aad damiino keen waxaas un baa lagu dhihi doonaa lacagtaadina waa lagu soo sii doonaa haddaad xaq u leedahay marka ammaanadu waa waxa la isku dhaafo daahir cali soo dhahayaan arkaayay nimankii madarkacis way noo diideen marka reer xaaji saleebaan laga reebo dadkii kale dhan way iska fogeeyeen reer xaaji saleebaan ayagaa kambaniga aaminay waxna ku darsaday adinku waxaad ka cararteen sufiisamkii aada aaminteen nimankan aragti kale oo diimeed ayay haystaan calshan ilaahay subxaanah wa tacaala dadka aragtooda ugu kala duwan calshan dadka in la isku qasbo ama hal aragtideeda uun yeelo suurtagal ma noqonayso qofku diinta fahankeeda lagu kala duwan yahay manaha maxaa lahay waxyaaba kale aragtida siyaasadeeda lagu kala duwan yahay waxaad doorateen adinku inaad islaamiyiin cambuulada iskala cuntaan dhib ma laha aragtidaanna waxay dooratay inay wax istarto اليد العليا خير من اليد السفلى ان الشقستان او ديدان ديدان عمرها كشقيسيان وارطان يقوان صدين وي شقستان وهنتيا الهي سبحانه وتعالى سي ان حدي مركا هرمود لو راس كره مر ولبا ملام حل جبل نعيب كيس عيد جبل نعيب هي هرمود مر ولبا لها راس كره وحا ايمانيس ان ودادين اسغا نكون او محمل لامي ان نكون مفهميسا magaciina soo celino soomaalida tuuganimada marka laga hadlayo waxaa jiro waxyaabaha xun oo runtii reerkan laga bartaa jiro waxaa jirtay sheekadan la yidhaahdo askariga ama macnaha maxaa lahaa taliyaha soo weydiiye marka oo macnaha maxaa lahaa ninka darawalka weydiiyo kale tusaale lacagtaan ma haayo taliyaha lasoo hadal sheekadaas laya waxaa la sheegaa in raggii laamiga joogay macnaha maxaa lahaa ay laga keenay marka tuugana way jirtaa tuuganimadii ilaahay subxaana wa tacaala nooga gargaaray dadkii way waantoobeen culumaan yeelanay diintaan barannay qof reer kalaa inaan xaqdi u qaadnaan iska ilaalinay tartiibaan idinkula noolaanay dhuusamareeb banaankeeda markii dhuusamareeb laga baxo waxaa dhacdo reeraha kale dhibaatada ku dhacdaan idiin sheegayaa reerkan oo weliba matalaad la-aantu keenayso nimanka xildhibaanada insha allah hadii ilaahay dad aqoon yahanaa oo anigu aan ugu horeeyo insha allah hadii lahm ayaa teeramyada soo socda insha allah hadii lahm tartarmada kusoo biiri doona xildhibaanimada laakiin waxaa jirta dhuusamareeb banaankeeda in gabar iyo macnaha maxaa lahay oday iyo canug yar oo dhuusamareeb kasii baxaya ilan dhuusamareeb banaankeeda deegaanadii ah mogta in loo tegayo lagu dilay iyadoo magacaas la raadsanayo haddana kamaysa falceli oo macnaha kamaba falceli karaanba si hadda xaaladda haysata si uga falceliyaanba meesha ma taal marka dhibaato badan iyadoo reerkaas ku socoto dhibaato laidinka tirsanaayo reerkaas maha salaad kasoo jeeda dhibaato laga tirsanaayo haddana in kambani soomaaliyeed oo aan iyagu foundationkiisa inay lahaayeen moogiyo wax kale aysan ku lahayn in loo weeraro oo magacoodii lagu dilo oo la yidhaahdo ayagaa saan ah wax wanaagsan maaha laamigeenna intaana u noqon walaalayaalo dhibka naga daaya weerarka aad ku weeraraysaan kambaniyaashaas kale ee soomaaliyeed magaceenna naga dhaafa uma adkaysan karno nacaybka intaas la-eg dadka matala reerkaasna waxaan leeyahay nimayo hurdada ka kaca oo wixii la idiin doortay qabta
حدي عبد الرحمن أدواء أو ضدك أقوية هندا الصومالية هو وين ويري سلابان متهيد ما ذي كرتا وري سعد ويري أديك دبل متهيد ما ذي كرتا قد قفك واحد ذي كرتا وعادي علشان ما يجي يمشي تكسو جديد دوشات وتشيك كرتا وحوين ما حد هذا الشيء كرين الصومالي 4.5 في كود تشوك تحدى هذا ما يجي متلي كرينا إسكندك أو كتك لأن مسؤولية الرئر كاسات قاضي إذن ما يقانن حتى ضدك الرئر كي أنا محلها إن ديجاني تشوك هذا دي أن ما أنت ودياكم مثل هذا إرادو ما يقانن صوبته إن مثل هذا مركل عن حل دونا إن شاء الله دي لأنه لكن إذا ما يقانن بكس وما هذا شان ما مخلان رجاسة إذن دفاعي ما مخلان رجاسة وحدي علي هر ما مخلان رجاسة دبعتي نص ساعة إذن ك اللي واحد قبتين مع أركان إنك هذا البروجكت مشروعي اللي قبل فليكرين لكن هذا الكوكلة يو متي إن نيته ذي الليل عليه هذه مهمة.